جامعه سناغ يونيفرسيتي مغالده عيري غابو ايا مناسبه قلين جبين اه او قباتي سغال يو افرتن اردي او كقلين جبيسي قيبها كلا دوان اي جامعه داسي كواسي او نقون ايا دفعدي شناد اي كاف لحدة جامعه دا وحانا مناسبه دان او هايد مدسي هير سرا اهلوسو اقاسم اي كسو قيب غلي وسيرك وسارد دا وحبرشد سومالي لان كسيمها برساب كا قبل كسناغ ما يركو حقين كا دقمة عيري قابو مدحدة ايو مامول كا جامعه دا سناغ أرداي دا غالين شبين إيسا إيو مرتي شرف كالي أو ترابادان وحانا أغوه الرينبا مناسبة داسي كهالي مامولكا جامعة دا أو فهفاهين كبحيي أرداي دا غالين شبين إيسا أرداي أسوحان لهبنا إني أرداي تييسيهين أو خوشا لو توبراي أمحوا علمكاس أيهين كوا محوها قبانا أيا أو محوها واني هرانا ويموشيين كوانا كوا موتينيا إن شاء الله كوا ضبنا وحويه وموتينيا وأنا دذالك معلمين تا يديمن كودو أي كوهايان سيدي أوب أي هايان واحد تياله شام عد السنة دفع عدي شناد إقلن كبينة إسا وحي سجوجرتا وصدح فاكلت وفاكلت of health science فاكل كعافماتك أو ككوان لبقي بود قيبت الله يقانو ميدوي فريقة iy qaybta nursing fakalka labaad waa faculty of law ama sharciiga fakalka saddexaad waa faculty of ict saddexda faculty ayaa maanta inoo qalin jabinaya waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin arday iyo marti sharaf kale waxaan halkan waan u duceynayna waxaan ugu duceynayna qalin jabiska ay maanta qalin jabiyeen iyaga iyo waalidintii laba waalid bay leeyihiin labada waalid waxay yihiin macallimiintooda waxbaraysay afarta sano la soo kafaaxaysay u dhabar rigtay iyo de kuwii kaleba ardayda ka baxday saddexda kulliyadood ee kala ah sharciga health science-ka iyo ICT-ga health science-ku laba qaybood ka kooban yahay iyagana farxadaan la wadaagayaa tahniyada waxaa leh ardada qalin jabisay waxaan idin leeyahay allah idin barakeeyo hawshii qaybaa dhacday hawshii intii badneyd waa hadhay inaad tacliinta kororsataan inaad shaqada a heshaan insha allah oo ka soo baxdaan ballan qaadaya reer sanaag jaamacadda sanaag iyo jaamacadaha kaleba anigu wixii aan soo bartay oo ilaa masters ah inaan uga faa'iideeyo ardayda qalin jabisay ee ka kooban saddexda kulliyadood ee maanta qalin jabisay ma xaq bay u leeyihiin muddo badan bay waxbarasho soo wadeen waxaanu kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa oo aanu leenahay waajibkii aa lahaydeen waa gudateen macalimiinta guddoomiyaha jaamacadda sanaag cali cabdi hurri dhiimanka kala duwan ee jaamacadda waalidiintii ku tabcay ardayda aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa si qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa ardada halkan ka muuqata waxaa mahad ah oo ilaahay loogu mahadnaqayaa munaasabadan sharafta leh ee sharaf aqooneedka ah marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ugana mahadcelinayaa munaasabada tan inaynoo hambalyeyno dhallinyarada qalin jabisay ee horteenna fadhida iyagana waxa u leenahay hambal iyo hambal iyo hambal waxaan aad iyo aad ku hambalyeynaynaa qalin jabinta waana runtii waxa weeye mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guruc fooqay lagu helo laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftoodaad ku samaynaysaa gebagebadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada somalilan cismaan jaamac aadan oo ardayda halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo hambalyo tahay waalidiinta hadday tahay madaxda dhammaan waxaanu la wadaagaynaa ardayda qalin jabisay maanta oo maalintooda ay tahay waa arday nagu soo korodhay waa arday aanu aada ugu faraxsannahay waa dufcaddii shanaad inaynu la faraxno oo u tahniideyno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo
إذنك يا والدين تينبا والدين تهدي أنا قعدت هي إذن هينين هل كان ميدي سو قاعدين إذن كنا تدال بضم بموجسين لبدي نبا حمبريان إذن هي معلمين تو واحد برتبة عبد الرزاق محمد شامع سقول لي ساب تي في عريقابو.